السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين إيو مدن أيال جمعة ونعكسن كلانتها بون سنة جورو ونعكسن داود أيال إذيل هان تيم بمركز تي واتكسو قانتين واتكسو دواتان برنامج كا تضبادلة هنقات كهرماركا برنامج كا هنقاتكو وبرنامج مالك استو جمعة قلين كدام بس عدو ماركا إيتايشان تأيي بركة قلب نمو ستو صوغة بها تليفيشن كلاباد يرتي دي أو مررفة ربادن كوالي barnaamijka waxa ku soo qaadanay kaabayaasha dhaqaale iyo kolba heerka uu joogo dalku hadaba barnaamijka hanaqaadka cadadkiisa maanta waxaan ku soo qaadanayna qayb kamid ah xubnihi aan soo qaadan jirnay ee daawadayaashu la soconayeen tababarka xirfadaha ama formation professionnel ee afka qalaad sida ay dadku u yaqaaniin ayaa maanta barnaamijka aan si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa iyadoo ogsoonahay in dalna uu horumar gaari karin hadii ayna jirin xirfado yaqaano ee iyagu ka jawaaba baahi kasta oo iman karta sidaasi daraadeed waxa barnaamijka hanaqaadka maanta aan si guud iyo aan uga warramayna tababarka xirfadaha ee dalka waxaana ogsoon tihiin in cadad kasta oo barnaamijkan aan ku soo marti qaadno masuul ka tirsan laamaha dawladda waxa hadaba barnaamijka maanta marti sharafka koobaad u yahay mudane dugsiye caawleed dugsiye oo agaasimaha waxbarashada aasaasiga ee tababarka xirfadaha ee wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha ee mudane dugsiye ee jimcaan wanaagsan ku soo dhow barnaamijka aan qaadka waa time en waxa hadaba si toosa aan u gudagali doonaa su'aalaha halkani aan ugu hayno ee mudane dugsiye caawleed dugsiye oo agaasimaha waxbarashada tababar agaasimaha waxbarashada aasaasiga ee tababarka xirfadaha sidoo kale waxa qaybka barnaamijka qormadi aadka u ballaarnayd ee qaybka haneysay markasta barnaamijka oo aad inii soo diyaarinay qormo een ku xog warrami doonta tababarka xirfadaha dalka mudane dugsiye su'aasha horeysa waxay tahay bal marka hore waxaad macneyn naga siisaa qaybaha kala duwan ee xafiiska aad madaxa ka tahay ee waxbarashada aasaasiga tababarka xirfadaha waa mahadsantahay musafe inta su-aashaaga ugelin horta waxaa maanta waddankeenu xusaya sanugurihii 24-aad ee ka soo wareegay qolkuu hantiyey gownimada kolkaa waxaan ka faydaysanayaa fursaddan haysto sidaan maragtay salaan aan ugu gudbiyo madaxweynaha ismaaciil margeele iyo marwadiisa koobaad president de l'UNFDG-ga madam khadra xayid waxaan kaloo maxaad salaan ugu gudbinayaa bulshada jabuuti kolka 1999-kii waddankeenu wuxuu galay inuu maaragtay waxbarashadiisa iyo waxbarashada education-ka iyo waxbarashada xirfadaha inuu maaragtay dib u eego isagoo ku tala jiro inuu maaragtay croissance economic-ga uu hirgalay maaragtay uu dee systeemkii education-ka iyo formation-ka u yaalay u fiican uu hirgeliyo kolka 2007-dii waxaa la sameeyey fadhi baa loo fadhiistay fadhigaasio maaragtay dadkii shirkadaha ka shaqeynayay kuwii dowladdu si bal xirfada waxbarashada xirfadaha loo eegi lahaa sidii maaragtay dariiq toosan loogu ridi lahaa ee wax hadee latar waddanka ule u noqon lahaa kolkaasi reformi oo la bilaabay reformigaas waxay ahayd inaa dib loo eego contenuga programmada wixii ku jira oo dee kolkii horese waxaa waddankeenu isticmaali jiray programa ka soo haray faransiiska oo maddee tooled dee faa'iido lahayn waddanka iyo maaragtay dariiqa uu qaatay uu horumar inuu u gaadho u doonayo kolkaasi waa laisla eegay meel baa laisla dhigay wax shaqadii baa la galay maaragtay 2011-kiina maaragtay waxbarashada xirfadu waxaa loogu xiday minister de l'education nationalka kolkaasi baa la sameeyey haddaan kusoo dhaho su-aashaada maaragtay direction generalka ku shaqale waxbarashada xirfadaha direction generalkaas wuxuu kala baxdaa laba direction directionga maaragtay ku shaqale inay maaragtay iyadu baaritaan ku sameyso maaragtay wixii muxuu ahaa baahi ka yimaado suuqa shaqada iyo directionga ku shaqale maaragtay si ay hirgeliso xirfadaha oo aanu maamulka yahay kolkaasi labada qaybood baa u kala baxdaa direction generalku aad iyo aad baa umadsan tahay haddaba waxa aan idiin haynaa qormo iyadu aada u ballaaran oo ka xog warramaysa tababarka xirfadaha ee dalka iyo kaalinta muuqda ee tababarka xirfaduhu ay kaga jiraan horumarka dalkeenna qormadaasi ayaan idiin soo tabinaynaa kadibna waan isku soo laabanaa xubintan waxaa idiin soo bandhigaysa shirkadda korontada jabuuti ee ADD
iyo hay'adda biyaha ee onayaad dalna horumar ma gaari karo hadii uu lahayn xirfad yaqaan oo ka jawaaba farsamo kasta oo loo baahdo sidaasi daraadeed waxaa siyaasada madaxweyne Ismaaciil Umar Geele kamid ah in dhalinta reer Jabuuti ay noqdaan farsamo yaqaano ku ciil baxa gacantooda waayna xirfadda farsamadu qayb ka qaadataa shaqo abuurka jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ka socdaan mashaariic fara badan oo horumarka kaabayaasha dhaqaale mashaariicdaasi oo kala ah marsooyinka warisgaarsiinta waaxda gaadiidka iyo la jaanqaadista tiknoolajiyada casriga haddaba waxaa jira dhalin fara badan oo mutacallimiin farsamo yaqaan ah oo reer Jabuuti ah oo aqoontooda farsamo ka kasbaday Jabuuti iyo caalamkaba ayaa iyagu waxyaha si aan kor ku soo sheegnay ka hawlgala dhinaca kale wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha ayaa iyadu wada dadaallo fara badan oo ah tababarka xirfadaha dhalinta meel dhow kaga hadhay waxbarashada si ay u heli karaan fursado camal tababarada ay dhalintaasi siiso wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfaduhu waxaa ka mid ah wadista baabuurta tababarka ammaanka tababarka korontada laxaamada kalluumaysiga dhismaha guryaha iyo farsamooyin kaleba tababaradaasi kala duwan ayaana dhalintaasi u sahla in ay shaqo ka helaan waaxyaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee sektor privega haweenka oo iyo ku lafdhabar u ah bulshada ayaa sidoo kale tababaradaasi la siiyaa gabdhaha meel dhow kaga hadhay waxbarashada xarunta kazaf ee ku taala degmada balbala ayaana tababaro farsamo ay ku qaataan gabdho fara badan tababaradaasi waxaa ka mid ah tolmaha qurxinta informatika iyo tababar kaleba xarumaha sida joogtada ah ay uga socdaan tababarada xirfaduhu ee hoos yimaada wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha waxaa ka mid ah xarunta CFPA iyo dugsiga waxbarasho ee warshadaynta iyo ganacsiga iliga oo sanad kasta ay ka soo baxaan farsamo yaqaano cusid mudan in dhalinta ka soo baxay dugsiga liiga ay qayb weyn ka qaateen dhismaha guryaha mashruuca fondation droit logement ee uu hindisay madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Umar Geele dhalin iyagu tababaro xirfadeed oo kala duwan wax ka bartay dugsiga liiga ayaana hirgashay dhismaha 10 guri oo qayb ka ah xaafadda nasiib haddaba 12kii bishan juan ee sanadkan 2018 madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Umar Geele ayaa gudoomiyey munaasabad lagu daahfurayay guryahaasi waxayna ahayd tallaabo uu madaxweyne Geele ku dhiirigelinayay dhalintaasi si ay dadaalkooga u sii bilaabaan waxaa kale oo madaxweyne Geele gacanta kaga riday mafaatiixda guryahaasi 4 dhalin ah oo xaasli ah oo ka faa'iidaystay guryahaasi munaasabadaasi ayaa ay u joogeen mas'uuliyiin fara badan oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud dhalintaasi ayaana sii wada hirgelinta guryo kale oo laga dhisayo xaafadda Nasiib wadaba isku geeyo waxaa muuqata oo maragma doon ah in guul la taaban karo laga gaaray tababarka xirfadaha dhalinta xirfad yaqaanaduna ay ka faa'iideysteen tababarada ay kasbadeen oo u suura gashay helista fursado camal. Thank you.
warbaahintan waxaa idiin soo bandhigaysa shirkadda korontada Djibouti ee EDD. iyo hay'adda biyaha ee ONEAD. Waa tahay waa qormadaasi aadka u ballaaran ee aan ka soo diyaarinay tababarka xirfadaha iyo sida uga hana qaaday dalka tababarka xirfaduhu mudane dugsiga awleed dugsiga adigoo agaasimaha waxbarashada asaasiga tababarka xirfadaha qormadaasi aan ka soo diyaarinay tababarka xirfadaha sideed u aragtaa sidee kula muuqataa Lai Mustafa wixii qabannay oo dhanba si fiican baa u soo sheegteen waxa ka arkay meesha maragtay xirfadii kala duwanaay ee maragtay kala socday tabismooda iyo waxa wali gacanta ku taabsateen dhalinyarta hablaha awlki hore uu habluhu maragtay xaggan waxaan la ilaahay sektorada industrialka aad iyo aad iyo wadu maxaad u diidanayeen maragtay maxaad rag ayaa ka badnaa maanta boqolkiiba lix iyo afartan ilaa lix iyo sideed iyo afartan habluhu way galeen sektorka Israelka haday noqoto electricity-ga haday noqoto sektorka Panthur Department-ga oo waxaan haynaaba maragtay laba class oo class uu wada yahay class kabda oo iyo ku doorteen ilaan kulkay maragtay soo galeen meesha fiidiyo ee jira dadka waxa dhalinyartu maragtay iyo waalidkuba iyaga doorta meesha ilmuhu uu jecel yahay farsamadu doonayo ray waxaan weegnaa maragtay mooyeenkii wixii uu haysto habla badan ba maragtay ka soo baxay conditionadii lagu xiray oo soo galay sector and Israelka iyo gafar faran baraga oo maragtay shaqada qabanayaan ka yabsi adeen waxaan arkay maragtay dhalinyartii nasiib oo farmasiyo soo wagtahay ba maaha wuxuu dadka laba bare waxa loo baray qofkan isuu maragtay su'aalaha dhalinyartaasi iyo ku saabsan waxaanu soo noqon doonaa sidoo kale bulshadu khadka telefoonka ay soo adeegsan doonaan iyo koo wixii talo iyo tusaale ba noo soo gudbinaya weydiinayna marti sharafka koobaad ee barnaamijka oo ah dugsiga awleed dugsiga agaasimaha waxbarashada aasaasiga tababarka xirfadaha hadaba mudane dugsiga maxay tahay hawsha ay qabato agaasimka waxbarashada ee adu madaxa ka tahay hawshooda shaqo maxay tahay shaqada agaasimkaas xoog ballaaran tahay kow waxay ka bilaabmaysaa inay maaragtay baaritaan ay ku sameyso wixii baahi xagga xirfadaha ku saabsan ee kala soo baxa xagga suuqa shaqada haday noqoto dowladda haday noqoto bulshaweynta wixii loo baahan yahay xagga farsamo dadku ay sugayaan waxbarashada xirfadaha kolkay maaragtay soo uruso baahida waxay hirgelisaa inay daraasadii qorto program de formation gi wixii wax lagu dhigan lahaa ee miiska soo dhigto kolkay maaragtay program de formation gi sidaa loo qoro après waxay diyaarisaa etablissement gi material kiiba u diyaarisaa meelihii lagu dhiganayay kolkii lagu dhiganayay iyo daraasaa macallimiintii ba tobarsaysaa oo maaragtay macallinku toobar waa inuu yeesho xagga maaragtay wax dhigista iyo xagga technique-ba waa inuu aad u yaqaano halka macallimiintiiba soo toobartaa macallimiintii soo xushaa macallimiintiiba keentaa wixii material u baahan tahay xirfadahaasina waa u keentaa halka iyay maaragtay hirgelistii yaa lagu dhaqaaqaa bacdeen waxay ku sameysaa inay daba socoto hirgelistaasi sidii loo dhigay inay maaragtay loo wado oo maaragtay farsamadii xirfaduhu sidii dee loogu duwan geliyay inay maaragtay sideedii u socdaan oo waa control ba sameysa quotidien régulier oo waxay soo martaa etablissementa macallimiinta ilaa eegta si wax u dhigayaan waxay eegtaa dadka macallimiinta maaragtay toobaro inay macallimiinta daba socdaan stage budget of formation wuxuu inta badan u badan yahay inay maaragtay dhalinyartu muddo aad u ballaaran ee shirkadaha tagaan ay formation pratique soo sameeyaan formation pratique iyay maaragtay shirkadaha xiriir la yeelata si shirkadahaasi maaragtay dhalinyarta u qaabili lahaayeen ay u siin lahaayeen farsamadii iyo xirfadihii u baahnaayeen iyagoo shirkadu iyo etablissementu is completeen waa tahay haddaba waxaa iminka khadka telefoonka ku jira mudane xuseen oo ah agaasimaha anfib ee wakaaladda shaqagelinta ee Djibouti jimco wanaagsan mudane xuseen jimco wanaagsan
een mudane xuseen barnaamijka hanaqaadka maanta waxaan ku soo qaadanay toobarka xirfadaha een toobarkaasi oo isagu qayb ka ah bakaalinkaga jira horumarka dalka hadaba mudane xuseen adoo adigaa tahay agaasimaha ANFIB ee wakaaladda shaqo gelinta dalka u qaabilsan een kaalin intee le'eg bay toobarka xirfaduhu iyo shaqo abuurku kaalin intee le'eg bay ka qaadataa toobarka xirfaduhu dhinaca shaqo gelinta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم وحويات وسؤال أديات محيطي ومهيمة حرصده واحد قاطم بديسده وكهي محيطي فقالها وضتا ميروين بتبكران حرصده عدين كيرين مرقات الشقاء أبور مكريو ضدك محيطي حرصده لي وحويا وضتا وقود تلقى لي فقالها وضتا ترو سوق هذا وضتا يكو وشدها يرير سمية وضتا يكو gacantu do fiil baa weeyaan oo gacantu ku shaqeysaa sameenna karaa maxay hayday in iyakaaba maxay hayday siyaasada mise kale ma soo siiyo oo loo shaqeyn karaa oo shaqo abuurka meel weyn bixin jira mar waa shaqaale marna waxa weeyaan walaal shaqeeye oo markaas shaqo abuurka meel weyn bixin jiraan marka taasi dawladdu waxay maxay hayday qaadatay in wax la yiraahdo politikada Soomaaliland kuwa strategiyada dibadda oo loogu talagalay sidii loo dhigi gelin lahaa farsamada gacanta farsamada gacanta oo aad xirfadaha farsamada gacanta oo aad iyo aad wadanka maxayday horumar weyn gaarsiinaysa haddii tahay xagga maxayday warshadaynta warshadaha yaryar haddii tahay xagga beeraha iyo wixii la halmaala haddii tahay xagga maxayday beeshka iyo kalluumeysiga iyo wixii maxayday la halmaala waxaa soo idin waxa weeye wasiirro waaweyn haddii tahay dhismaha wasiirro waaweyn oo loogu talagalay oo shaqo aad iyo aad u baahde abuuri karaa taasna waxa weeyaan waxa ka shaqeyn kara kuwa maxayday wax ka keeni karaa waxa weeyaan waa dadka maxayday xirfadaha la geeyaan een waa tahay een mudane xuseen idinku aad iyo aad tiin wakaaladda shaqo gelinta ee jamhuuriyadda jabuuti sidee baad u soo dhaweysiin dhalinta een xirfad yaqaanka ee reer jabuuti een kolka ay xafiisadiina idinku yimaadeen wallahi dii waxa jirta maxay hayday siyaasadii loogu talagalay maxay hayday sidii loo maxay hayday horumarin lahaa sidii loogu maxay hayday waxaan ay barteen iyo farsamadooda sidii loogu dib yareyn lahaa sidii maxay hayday ay warshadaha uga shaqeeyaan iyo shirkadaha ay ugu shaqeyn karaan marka programyo weyn baan leenahay programyadaasoo ah sidii loo gacan qaban lahaa dadka maxay hayday marqumaalka iyagu keligood maxay xirfadaha la shaqeysanaya kuwa kalena kuwa aan garanaynina waxa loo sameeya waxa la apprentisaashka oo waxay soo maraan maxay hayday wax la geeya garaashada wax la geeya warshadaha kuwaasoo maxay hayday ay ku bartaan wax la maxay hayday kasoo bartaan shaqada gacanta khaasatan aad iyo aad baad umahadsan tahay mudane xuseen oo ah agaasimaha wakaaladda shaqo gelinta jabuuti ANFIB oo nooga warramayey sida ay tahay shaqo gelinta dhinaca tababarka xirfaduhu sidoo kale waxa aad saad la socotaanba martin sharafka koowaad ee barnaamijku yahay mudane dugsiya awlaa dugsiya agaasimaha waxbarashada asaasiga ee tababarka xirfadaha oo halkan su-aalo aan ugu hayno sidoo kale bulshada ayna daawanaysa meel kasto ay joogaan iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadan ee khadka telefoonka lambarka studioga tentega ay soo adeegsan karaan si wax talo tusaale iyo su-aal ba ay usoo gudbin karaan mudane dugsiya haddii aan usoo gudo dhaco su-aalahaasi haddii aan usoo gudo dhaco imise xarumood oo wax lagu barto dhinaca tababarka xirfadaha ayaa guud ahaan dalka oo dhan ka jira iminka waxaa jira oo maaragtay koob iyo tobanka dadku aad waxay u yaqaaneen liiga lycée industriel commercial ka jabuuti waxaa kaloo jira lycée technique de gabod kuwaad yaala lycéega gabod ee jamsanimo jenraalka waxaa jira centre de formation pour adulte cfpaga la dhaho oo imikaana ku madaci ka bedelno centre de formation du stade un sarnay waxaa kaloo jira centre de formation de blaus oo kolka hore looran jiray école ménagère oo hablaha maaragtay iskoolka kae taga fasalka hoose ee primeerka lagu soo dhaweyn jiro waxyaaba xirfada yar lagu siin jiray oo imika sarqanay maaragtay qiimihii waxbarashada xagga lagu bixin jiray waxaa jira carta haddaan u weecdo jabuuti waxaa kaloo ka dhismay imika oo dhismihiisa wadnaa balbale centre logistique e transportka
oo isagu ma aragtay wixii xirfado ku saabsan xagga transport logistics adigoo oo Mustafa inuu wadankeenu xagga transport logistics aad iyo aad ma aragtay qayb weyn xagga dhaqaalaha wadanka ka galo ee waxa kale oo ma aragtay carta hadda u tago imika carta waxa jira wixii kilo maxay tabismoon loorin jiray liisay hoteliyada dhaqta oo ma aragtay dad dhalinyar badan ay ka soo baxeen barkood ay ka shaqeeyaan Sheraton iyo Kambeski ay ma aragtay ka yihiin mas'uuliyiin waaweyn ee centerkaasi liisigaasi in badan buu jiray ee plaskii dhalinyarta dhalinyar badan aan ku wax ku bari lahayn yaa koobnaaday ee waxaan jeclaanay in ma aragtay tablismoogaasi uu sii fidiyo qaybaha xirfadaha uu bixinayo oo ku koobnayn wixii restoration hotelleria ila gasho tourismigana ay gasho tourismigu uu yahay sector ma aragtay qiimo kula xagga maxay ahayd wadanku ma aragtay qiimaha kula xagga ma aragtay wadanka halkaasii waxa saa ogeyd ba muddo maxay janvier 2018 kii waxaan furnay centre de formation au métier de l'hôtellerie et du tourisme dakhta oo madaxweynuhu mudan Ismaaciil Umar Geele uu ma aragtay ilbaabada u furay centerkaasi oo maragtay lagu barto wixii hoteleriga haday tahay maqaaxi haday tahay dadkii hotelada ka shaqeynayay iyo tourismiga oo maragtay wuxuu yahay center dadkan u furan oo bulshadu iman karaso sidii hotelka u shaqeynayo dhalinyartuna maragtay ay ku barin lahayn shaqadii iyo maragtay iyagoo ku dhex jiro context runa oo maragtay shaqadii sidii maragtay la doonayay halkay maragtay u shaqo tagaan hotelada oo kale oo time haddaan si socdo region dalisabeex waxa jira lycée technique dalisabeex waxa jira tajoora mid bajra ubax mid bajra dakhla mid bajra halka halka isku koobo waa 11 etablissement weyn 11 waxaan iloobay ka demerjog demerjogna centre bajra oo 11 kuwa halka waa 11 maragtay etablissement weyn xarunta kale ee degmada Balbala ku taala dhismeed ku socdo waa 12 halka kala u daro ka waliisa uu dhismiis bal u jira oo maragtay xagga intaan kuma koobno waxaan doonanaa maragtay inaan sii biirno qaybahan wax lagu bartay xirfada lagu barto kaayimka uu sheegay oo kale centre de formation au métier de transport logistique waxaa kaloo imika projet noo jira centre de formation au métier du bâtiment meesha lagu baranayay maaragtay xirfadaha ku saabsan wixii dhismaha oo isagana centre loo furayo waxaa kaloo maaragtay projet noo jira centre de formation au métier de l'automobile automobilka waxa weeyaan xaggii mekaaniga ninka maaragtay tooliyeega karoseriga ka maaragtay elektroniga baawurada waxa oo dhan lagu barayay kaana isna uu nugu jiraa oo imika etablissement waxaan doonanaa inaa maaragtay specialisation siino etablissement waxa weeyaan takhasus gaar u yeesho waxa weeyaan imika qaybo badan oo wadanka mid ah ayaa mar dhaqaalaha wadanka la wada dhigay laf dhabar sida transport logistica haddii noqoto tourismiga elevage-ka agriculture-ka energiga maaragtay industry-ga waxa oo dhan halka maaragtay etablissement kastaba inuu sector u baahitro uu diyaariyo sectorkaasi wixii dhalinyar xirfado aad u yaqaanay ay u baahan yihiin imika waxaa ka mid ah centerkan carta oo isagu inuu baahitro la doonayo wixii sectorka hoteleriga iyo tourismiga haddii noqoto wixii maaragtay dhalinyar ka shaqeynaya hoteelada maqaaxiyada iyo tourismiga ka shaqeynaya ka kale baatimooguna inuu baahitro la doonayo sectorka baatimooga iyo travaux pratiques travaux publics sectorka automobilku waxaan furnaa etablissementgiisi muxuu ahaa regionada haddii la soo qaato regionadu waxay leeyihiin iyakuna meelo badan oo maaragtay muxuu ahaa developmentgooga ka qayb galayo iyakuna waxaan ka dhiganaa etablissement polytechnique la dhaho oo maaragtay meelo badan iyakana ka kafeelayo baahidooda oo imika haddaan soo qaato alsabiix alsabiix waxaa jira maaragtay inay tahay maxay industry-ga iyo xagga maaragtay industry-ga haddii noqoto maaragtay dhagaxda cas iyo maaragtay sibirka waxa odhan iyo biyaha inaan la soo saaro industry-ga iyo agro-elevage-ka kolka centerka lycée technique d'alsabiix inuu intaa odhan u baahitro u dhalinyarta alsabiix waxay maaragtay potentiality economic leedahay alsabiix uu maaragtay xirfadaha ka baro ee dhalinyartaasi noqdaan dhalinyar Djibouti ku soo qulqulamaa dhalinyar wadankooga iyo maaragtay regionkooga
kahelo oo kahelo shaqo oo wax u tara oo maragtay diplomoga qashooga sidaan ay ku dhigatay maragtay muxuu aha politik diplomoga madaxweynaha Ismaaciil Margile ee waa tahay in hadba imisa xirfadood ayaa gudahan xarumahaasi lagu bartaa ayaa oran kartaa sidoo kale barnaamijka soo bandhigtay aad iyo aad u qurux badnaa si fiican baa loo arkay ee muxuu aha ilaahay meeka waxaan la yiraahdo waxaan u dirsanaa maragtay filiyar hore oo wallahi runta dadka soo sheego waxba la tar lahayn haga wax barashada xirfadaha dadka barkoodna ma fahmi jirin ba waxa ka dhigan tahay oo imi halkaan ku jiraa oo premier pp isaac qofka garanay ma ayna qofka kuma sheegay waxa dhalinyartaasi bartaan halka waxa uu dhan waxaan maragtay dib u hadashinay wixii xirfadii horo dhan waxay maragtay waxay waa dib baan u hadashinay maragtay wixii waxba tarin aan ka baabinay wax tar kale ku soo darnay maata card formation professionnel card xirfadaha waxay ka kooban tahay 15 specialty xirfadood kala duwan 15 oo xirfad walba muhiimad gaar ah leedahay xirfad walba muhiimad gaar ah leedahay oo niveau kasta ku saabsan tahay imika xirfaduhu waxay halka laga hadlay xirfadu iyo education scholar kusmin ma qolka qofka xirfad baraysi waa inaan la socoti baahida suuqa shaqada qolka waa in maragtay suuq baahida uu baantahay technician waa inaan technician u toobartay haddii uu baantahay maragtay qof ouvrier qualifié waa inuu ouvrier igu diyaarisi haddii noqoto qof equipe xukumayo equipe xukumayo equipe ka capable ka xukumayo waa inaan maragtay isagana u diyaarisi qolka saddex niveau iyo kala qaybin yihiin 15 xirfado kala duwan ay yihiin waxay ka mid yihiin maragtay sektorka beeraha sektorka kalumeysiga tourismiga hoteliga restorationga industriga iyo kultura wal district waxa soo galaya imika shan de montage imika waxa jira society maragtay biyaha sameeyo Djibouti ku soo bat soma niki de shan de montage ka u hadajinay ee u waday iya maanta maragtay wax ku barnaa dhalinyarada liiga oo ku jiro waxa kale oo ka mid ah wixii elektroniga iyo electricityga haday noqoto kii maragtay motorka pompka hagaajinayay group electrogenka kii hagaajinayay maxay motorka biyaha tuuraya kii hagaajinayay warshadaha waaweyn kii hagaajinayay intuu ku jira kii maragtay koranka aqalada hagaajinayay oo ku jira kii fuwa industrialka hagaajinayay oo ku jira mekaniki ba ku jira mekaniki oo kala baxaya karosiyey ninki toolka hagaajinayay kii motorka hagaajinayay kii suudirka maragtay toolka maragtay meesha ka dilaca suudinayay ninki maragtay elektroniga iyo electricity automobile waxa la yiraahdo maanta bawradu sidii bawradu horumaa waa wada automatic oo electronic halka waxa loo baahnaaday dad wixii garanaya xirfadaha garanayo oo maanta dhalinyartaas way jiraan oo wax baan ku barnaa liiga waxa kala soo galay telecommunicationka waskarsinta dhalinyarta maragtay xisuuga xisuuga installeenaya maragtay haday noqoto internetka haday noqoto maragtay wifi-ga ku dhigaya aqalkaaga way jiraan dhalinyartan waa toobarna waxa kala soo galay maragtay ku saabsan maragtay wixii transport logistic maanta waxaan soo dhignay simulatoro ilaa laba simulatoro qaliya iyo liiga oo waa ka aragteen boomalaya barnaamijku ku si fiican loo soo saaray oo dhalinyarta lagu baro koodiidka dhalinyarta oo qaadanaya beegi maraya barmi beegi qaadanaya seegi c'est-à-dire camion poids lourd ki semi remorque ki ku baranaya laba sanadood oo CAP conducteur routier transport de marchandises camion poids lourd qaadanaya oo britole ka soo baxayo iyako CAP waxa jirta dhalinyar maragtay iyako wax meel dhow ka tagay waxbarashada oo kol u sameynay camion poids lourd kiyo waxaan ka hay ragii shirkadaha camion poids lourd ka ayaa yiri lix bilood kuma filnay dhalinyarta u beeriya oo dhalinyar maragtay tababarada xarumahaas lagu qaato waa dhalinyar tababaro gaagaaban aan siinay weeyaan oo siinay waxay idhaan u beeriya kolka maanta waxaan ka dhignay saabee waan ka dhignay oo laba sanadood dhalinyartaasi waxay ku qaadanayaan ilaa semi remorque ay ku qaadanayaan waxaan kale oo maragtay ninkii magasiniyega entrepoga joogayay clerk wadayay ku qaaday alaabaha waa ka aragtay gabdho yaa wadahayd
مرت قبلها مرت كلارك برتا ومرت كونديدو روتي قبلها كجرا ومرت بنتور دي باتيمو وجرا حاجة أدنى سوسوك عن باتيمو قا وحي باتيمو كسبسنا بنتور دي باتيمو وجرا وحجرا كارلر كنيكي كارلر كودي كارو مرت حافظ كودي مرت كودي وحكلو جرا مرت نيكي ماسون قا ماسون قا وجرا كيري كريستيان وجرا وحجراكي مركتي كوسميني علابها مركتي طول كسميسن يالابها مركتي ألمنيوم كسميسن داقتها ألمنيوم كا إدبابت ألمنيوم كا أغل كايكو هاتشيني يا جرا وحا كلو جرا حرفضو كوين بدن ووصا مركتي لايدا سيرفيس على برسون كا إما كا قبدا كاركيسين برمامش كا كوافيرك كوافيرك علاب ما ترير بانصور ديقني أبلا كوافيرك way sameeyaan waxa kale oo kamida raga dadka maaragtay alaabaha saanta ka sameeyaan imika kravaat ka saanta sameeyaan portfolio ka sameeyaan kabihi nuucnuuc imaar ka sameeyaan iyo rag maaragtay dalyar soo dagto maaragtay wixii produit artisanal la raaw maaragtay alaabo ku sameeyo balki miski dadka telefoonka ayaa soo galay alo assalaamu alaykum wa alaykum assalaam rahmatullahi wa barakatuh magacaaga halkaad ka soo hadlay siduuno المقاعد عمر محمد بالبلاد كسر لي أنا. عملت برنامج كل مسعودي. برنامج أنا قاد كبر مركب وأنا سعداء. معاد طلا يتصل عن بسؤال كذا موضوع برنامج كا. ما شاء الله أرتا واحد هنبليين يا مدا مرتشرف كعد سو نافيجيشن مدا ندوسي. مصطفى قال صبر ينكسو ديجي جري فرماشن بروفيشنال كا. إن شاء الله وحلينا سوقه تبينا واحد نقول إن نغيرتي كسر بحري أو ديركتورا أو شركة لي وأركب إن ما ركتي مسؤولة سرسرة حلينا ما شاء الله وحبل هنا يا ما ركتي نقول مسؤولة إنفورماسيون بروفيسيونيل كم إن حد يعني طلاق سوت فينا وحن نقول لها إن سل مدى الله سيو فورماسيون بروفيسيونيل كا فهم جميتي لو سمعيو ويالك ماركتي كوليش كجوغا يلو سجيبين لها هو اهدو شلسي عن ورمسي قرسين كراي ماركتي فرماشان بروفيسيونال كا ودن كينا وباح نسيدو ماركتي مكذا مرتشرف الدكسي ونشيقي وسيدو مرحوينه ونشيقين ان شاء الله نحلقا وحن نرن لها بلها لقود دالو سيدي يالكو اي هرطة ودورن لها فرماشان بروفيسيونال كا إن كان دورنا دمارك بإنفورماسيون شرنا لك إن شاء الله. أدي أحمد محمد رونهان إن ترى في عن آيات سوقد بسي مدن الدوسية إن أحمد وشاغين وقت بدن كل جري جري توبر كير فضا ترى ونعكسنا يوصوبر دقوري فرم دمتي أيوب فرم دمتي وارن وحا مرق تي ونوجر تاجون داقة فرم دمتي وكلنا باكان سمين أولمبيا دمتي ودان يرتا ماركتي ماشن محوها كوريشات كوريش كان خوقه مناي محاها هيد واحان كلاو سمناي محوها إنا إم كنت لجرنا إنا ما سمنا نو بورتو فيرت إتابلسمو دا أنفرنا دان يرتا كوليشك يو والد كوغا بل سيو سو أركان واح الوبرتو بركال كاسم والا الوبرتو ويش عمي كوشي يجي دان أو بلناو دان إنا سو أركان إلا شاكستان معلمين تا داتك ماشي كوزرو تانو واجون تا كنو جرتا فرم دمتيغو لو جرتا ماركتي waxaan doonaa maragtay ina dhalinyarta maragtay li kasta wuxuu yaqaano eraga bacmis eraga shirkadaha leh ee u bandhigan ee tusan oo maragtay ayana muxsimno enterprise-da oo ilaana balkale arka dhalinyarta waxay qabteen ya balkale feria oo fursada balnareed waxay sameeyaan halka waxa kala jira imanka shondaan oo jirayna maragtay college ina bal ka furno maragtay onsenimo technologique wax leeyda oo dhalinyarta لكن يس محوها سيزمانيجا ستمانيجا ويتمانيجا لفمانيجا إن بلودير دنا برنامج يرو كوبن ومارك تيكو سابسن حاجة فرصة ما ده وحبرش ده حرفضها بس هي كان هميل الله سيو إنك استو إمك والله إمك واحد دعائنا دالير بر يكو ليسي لجي ليسي ده سلمان شنغال لجي إن يك والد كتب نوي مدين سنة كسبتمبر وكله oo imi ka muddo dhexdeeda waxa yimaaday waalid inankii la geeyay lycée d'enseignement général ka oo ilmihii doonayo inuu tobar ka xirfada galo dad badan oo saaban oo yimaaday dosiyadoodii dib u soo cishaday bar maragtay college ka kasoo baxay oo la geeyay lycée général ka iyo bar premier diganaya terminal bar maragtay ku licence haysto
ya ku soo noqday xirfadii oo maragtay formation de raiga gamna furanay ee maragtay dib u dhigtay oo maragtay waxay arkeen da inay maragtay maata baahidu xaqi jirto runta la isku sheego baahidu xaqi jirto ee macallin français digan in français soo dhigto literature soo sameeyo maato wadanka uu u baahan yahay malaayo ya maato wadanka wuxuu u baahan yahay maragtay ninka clerk ka wado ninka aqal hadhisayo ninka maragtay hotelada ka shaqeynaya ingiriiska maragtay aad ku yaqaan maatan wadan kasto maragtay haday noqoto afrika sibsaariyan iyo wadanad kasta baad arkaan waxa la arkay inay maragtay bulshada boqolkiiba 75 dadku xaga xirfadaha ugu jeesadaan een waa tahay een khadka telefoonka ayaa lagu jiraa een waa tahay een hadii aan ku sii socono su'aalaha kale ee halkan aan kugu hayno mudane dugsiye iyada oo aan sugeyno telefoonada kale ee bulshada ilaaqaad intelleg ayaa idin ka dhaxeeya idinka iyo xarumo badan oo dalka ka jira ee jira tobabar xirfad ka socdaan ilaaqaad intelleg ayaa naga ee mid waa in la ogaado maamulka tobabarashada xirfaduhu ma socon karayo sidna lagu maridi karayo iyadoo maaragtay wixii bulshada ka kooban ee maaragtay soo gelayay waxbarashada xirfada meel dhow iyo meel dheerba ka soo gelayay inaa gacanta la isqabsado oo maaragtay wadankoo dhan la yidhaaho war sidee baan dhalinyarteeda wax u barnaa economigiina waxaan u tarnaa waxaa ka mid a ragga shirkadaha leh waxaa ka mid a maaragtay waayaha kale ee xirfadaha lagu barto iyakuna maaragtay inaan xilaqaadka la leenahay aan xoog u xoojino waxaa jirta ilaa iminka inay maaragtay dhalinyarta barhkood ay nada qaadi karaan oo iyagu wax bari karaan inay xirfadaha barhkood maaragtay anagu establishmentdeena ku samayn karaan oo bulshada dhalinyartu way badan yihiin establishmentguna maanta uu koobanya waan ku tali jirnaa inaan maaragtay establishmentda sii birino mee iyaguna qeybtooda dhalinyarta wax ka baraan sekteraha anagu maaragtay intaan de anagu soo urursan lahayn wixii oo dhan iyakana qeyb siino ka dhaan war anakuna qeybtaa wax baranaa ininkuna qeybtaa wax baraa oo maaragtay intaa nada hadaajiya walka iyakuna qeybtaa kasoo galaan waxaa kaloo jira xarumo iyaku tababaro lagu bixiyo waxaa ka mid a xarunta kazaf iyo xarumta kale ee rama kuwaas cilaaqaad ma idin ka dhexeeya haw nada dhexeeya oo sami kuu sheegayba qeybaa badhba iyakuna xirfadaha de qeyb bay kasoo galaan oo maaragtay qeybta maaragtay dhalinyarta barh bay kuna tababari karaan se dhalinyarta maaragtay iskoolada meel hoose kee tegay oo iyaku fara badan iyo qeyb wax bari karaan waxaa hilaqaad kale la soo dhexay waxa weeyaan inaan maaragtay kitaabyadii bugaanta wax lagu baranayay aan iswaarsano oo maaragtay macalimiintii maaragtay muxuu ahaa iyaku hadday macalimiin hayaan macalimiintuna ka qeyb galaan waxbarashadaan ku samaynano meelahayada iyo macalimiinta iyaduna ay ka qeyb galaan waxbarashada meelahu lagu samaynayo waa tahay waxaa haddaba weliyaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijka haranqaadka oo kusoo qaadanay tababarka dhinaca xirfadaha marti sharafka koowaad ee barnaamijkuna uu yahay mudane dugsiye awleed dugsiye agaasimaha waxbarashada aasaasiga ee tababarka xirfadaha ee wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha haddaba waxaan mar kale bulshadaan ugu celinaynaa qormadii aadka u ballaadhayd ee ka warramaysay dhinaca tababarka xirfadaha xubintan waxaa idiin soo bandhigaysaa shirkadda korontada jabuuti ee ADD iyo hay-adda biyaha ee oneyaad dalna horumar ma gaadhi karo haddii uuna lahayn xeefad yaqaano ka jawaaba farsamo kasta oo loo baahdo sidaasi daraaddeed waxaa siyaasadda madaxweyne ismaaciil cumar geele ka mid ah in dhalinta reer jabuuti ay noqdaan farsamayaqaano ku ciilbaxa gacantooda waxayna xirfadda farsamadu qayb ka qaadataa shaqa abuurka jamhuuriyadda jabuuti oo ay ka socdaan mashaariic fara badan oo ah horumarka kaabayaasha dhaqaale mashaariicdaasi oo kale ah marsooyinka warisgaarsiinta waaxda gaadiidka iyo la jaanqaadista tiknolojiyadda casriga haddaba waxaa jira dhalin fara badan oo mutacallimiin farsamayaqaano ah oo reer jabuuti ah
oo aqoontooda farsamo ka kasbaday Djibouti iyo caalamka ba ayaa iyagu waayay si aan kor ku soo sheegnay ka hawlgala dhinaca kale wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha ayaa iyadu wada dadaalo fara badan oo ah tababarka xirfadaha dhalinta meel dhow kaga hadhay waxbarashada si ay u heli karaan fursada amal tababarada ay dhalintaasi siiso wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfaduhu waxaa ka mid ah wadista baabuurta tababarka ammaanka tababarka korontada laxaamada kaluumaysiga dhismaha guryaha iyo farsamooyin kaleba tababaradaasi kala duwan ayaana dhalintaasi u sahla in ay shaqo ka helaan waayaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee sekteer brifiga haweenka oo iyo ku lafdhabar u ah bulshada ayaa sidoo kale tababaradaasi la siiyaa gabdhaha meel dhow kaga hadhay waxbarashada xarunta kazaf ee ku taala degmada balbala ayaana tababaro farsamo ay ku qaataan gabdho fara badan tababaradaasi waxaa ka mid ah tolmaha qurxinta informatika iyo tababar kaleba xarumaha sida joogtada ah ay uga socdaan tababarada xirfaduhu ee hoos imaada wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha waxaa ka mid a xarunta CFPA iyo dugsiga waxbarasho ee warshadaynta iyo ganacsiga ee liiga oo sannad kasta ay ka soo baxaan farsamayaqaano waxaa xusid mudan in dhalinta ka soo baxay dugsiga liiga ay qayb weyn ka qaateen dhismaha guryaha mashruuca fondation droit à logement ee uu hindisay madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geeli dhalin iyagu tababaro xirfadeed oo kala duwan wax ka bartay dugsiga liiga ayaana hirgashay dhismaha 10 guri oo qayb ka ah xaafadda nasiib haddaba 12-kii bisha juan ee sanadkan 2018 madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geeli ayaa guddoomiyey munaasabad lagu daahfurayay guryahaasi waxayna ahayd tallaabo uu madaxweyne geeli ku dhiirigelinayay dhalintaasi si ay dadaalkooga u sii bilaabaan waxaa kale oo madaxweyne geeli gacanta kaga riday mafaatiixda guryahaasi 4 dhalin ah oo xaasli ah oo ka faa'iidaystay guryahaasi munaasabadaasi ayaa ay u joogeen mas-uuliyiin fara badan oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud dhalintaasi ayaana sii wada hirgelinta guryo kale oo laga dhisayo xaafadda Nasiib wadaba isku geeyo waxaa muuqata oo maragma doon ah in guul la taaban karo laga gaaray tababarka xirfadaha dhalinta xirfadyaqaanaduna ay ka faa'iidaysteen tababarada ay kasbadeen oo u suura gashay helista fursado camal xubintan waxaa idiin soo bandhigaysa shirkadda korontada Djibouti ee EDD iyo hay'adda biyaha ee ONEAD
وتعي وقرمضة سكول إليس كأيان كجو حق ورميني طابر كهرفضها جمهورية جيبوتي كجرية هانوما طابر كهرفضها خد كتلفون كايا لوجيرا ألو السلام عليكم وتعي هذا إنت عن تلفون كاسي سوينا هدنا كسي سعنا سؤالها مدن الدكسي أولاد أديقوا أجسمها وحبرشة أساسية طابر كهرفضها ما حد سلي ده طابر داسي كان إنتلك بكجل كريان رامرك الدل كي جرعي صوبة سنة شيء إني ما تدل حسيو سنقولي هي سوري فلكي هانت إني عند بندوسك درك باوسرنت عند بندوسك وسو هالجمي ساو كلام ما رجتي ما تنا تدكي يلو بهي تدكي يلو بهي ما توحى وحويان شقاقين كسي وين تتيارو waxaan waa horumar maxay ahayd economic iyo social ki ku saabsan wadanka oo wadanku sidoo ma aragtay horo umri lahaa wala doonay maanta oo baahida la tiri lahaa oo fiqirnimada la tiri lahaa halka ma aragtay wadanna meel ma gaaro haduu ma aragtay dadkiisa uu ma aragtay wax u barin sidoo inaki uu sheegay ana fiibka director general kana fiibka xuseen بور هذه لا سمايو، أربور هذه لا دسو، ترين إلكتريك هذه لا سمايو. خد كالتليفون كايا لوجيرا. ألو السلام عليكم. السلام عليكم. ما جا عجي الكات كسر هذا يصير. السلام عليكم. ما جا عجي الكات كسر هذا يصير نهار مرة. ألو. سيفي أنا ياكو مغلا. وقت المضانة هنمشي كده وأنا أصلاً نقول لك نفسي أنت. ما جا عجي الكات كسر هذا يصير. ما مكان والله سهل مهني واحد دون يعني جزء من سيجيشن يعني بروبوزيشن عن نصو بندقة فرت جديد نحط والله مشي كنا عرفت بدن كا والله إن أبي وخلي استمر يا واحد دون إن نصو عم بعوض في جزئي يوم ده هم إن أنا كأربع حد عاين عرفتي ولا فهمي وما صار يقتين ما شاء الله سبحان الله يا جيك ليه سبحان أنا بقول لك أركلها ده فرماسون على سيرة، لكن واحد عم كده بقى، بس كإلهنا خا فرماسون على سيرة كي نزله لزوم فون، أنا كي نزله ركوف سبون وسوماش، ما كه، هناك واحد عيال واحد عيني هاي هاي جاي يردي فوقيين، يسوون دي بي سي لتكوي عن خواج، بون، أو في دي وي هاي هاد، ما كان واحد جعلانه سبون واحد أوانكو ما قال؟ أقار إن كسبان سيتي إن سديو خفلا ما حن أرنها إن بخوطة جاردي سيزانسون إن هي صباحي أن وشي قدرة صباحي إن على سبيل إن دون دومينا تبليجا إن مسارة تبليجا بحال بين جاقلو بين عم بابلا بدو بحال هذا تسكي سديوغا هنا فوقنا فر جاردي إيلكن أو بروجي ديكا صباحا عم بوحي لو بين تبليجا لو بين نورن إنت اللي يقولوا سمايا إيلكن قدرة كي لسيو أي كي ياخد أموا أموا فيت كل أوري أوري دوموندي شاك واي إن تتيجي لهين تدري عم يدوسي دوفوزين هين فوقنا فر جاردي سيزانسون لا إي قدراتنا لسينا هذا كن تبليجا هاي حقاً وصيتنا لا إله إلا الله الله نجي له أنت قدرته واجباتك الدينية جاي سلطة كاسي مغرب أدي أنا وسو قندر دعاء برنامج كي إن حلقات كا أو أن كوجود جرنو ولي أن كجح قرر منو تابر كهرف هذا مرت شرف كوباد برنامج كلو يهاي أجاسمة وح برشة أساسية إيه تابر كهرف هذا هي وزارة وح برشة إيه تابر كهرف هذا مدونة دكسية أولاد دكسية إن مدونة دكسية تلفون كيودن بيجي إيه دوادها إن أيام دارنا سواشيسي إن جواب لارناتكسيست مرحبا
سؤالش سؤال في عن به أو سدا وأغنى هيبة وحبر ما قفكي وحبرسة وحبرش هذا وإنه فايدو ومرقتي وتبرش رفضوه وحويان قفك وحيو أرزاق دي سكوي لا ومرقتي ركيسة وبيل وسق لها يو يا برسة قلك وحويان فومي فومي وسي مر انسرسيون سو قالو قفكي سو شقو هلو ماشي قلك تليرتنا إمكا كسو سارتين برمامج كينا نصيب تليار وحويان مرقتي باتيمون كسو بحي oo diplomada maxay xirfadaha kala duwan ee batimoga ku soo bartay haday noqoto masonariga haday noqoto karelashka blomberiga electricityga inta boo soo barteen dhalinyartaasi waxaan aragnay kulkay maragtay qaataan baagoogi waxay soo dhigteen muddo imika 4 sanadooda oo barkood waxay ahaayeen systemki hore ee maragtay waxay ahayd uu dhignaa wax barashada xirfaduhu marka BP ka soo bilaabeen laba sano back pro soo qaateen barkood barkoodna maragtay system jiidka ay laba sano oo maragtay filiyarada jiidka ee masonariga ay soo barteen marka waxaan aragnay in dhalinyartii diploma kulka qaataan ay maragtay shaqo degdeg u heli waayaan ee barkood maragtay xafadooda iska fadhiyaan shumaash ku dhacaan ofkuna halku muddo in badan ka fadhiyo waxbarashadii farsamadi iyo kartidi maragtay degdegii iyo xirfadii baa ku yar koobnaan soo oo waa far ku hayn waa shanade far ku hayn weydi maragtay way ka baxsanaysan halka waxa inkastoo maragtay anagu formation professional kuna shaqadoodu ku kooban tahay kana maragtay dhalinyartii waa dhalinyartii wadanka weeyaan waxa waalid baa u nahay aab baa u nahay adeer baa u nahay waa u dul qaadan kar weynay dhibaatada maragtay iyagoo xilli kasta neefka ay ruux ku soo noqdaan meeshii uu yaqaan ku soo noqdaa marka anagu ma dibna soo noqdeen khadka telefoonka ayaa lagu jiraa jawaabtaasi waan u soo noqon doonaa alo assalaamu calaykum calaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh magacaaga halkaad ku soo hadlaysiduna walaal Fadma Saciid baa la yiraahdaa waxaan ka soo hadlayaa Makaduush Fadma Saciid soo barnaamijka lama socotid yaa inaada soo barnaamijka lama socotid Fadma Saciid haa waan la socdaa inaad arkaartay een maxaa talo iyo tusaale aan su'aal kaaga muuqda in aad talada way fiican tahay ay talaabada wanaagsan ee madaxweynaha ina sharaf kale ee qaaliga uu ku talaabsaday ee dadka kalbiixii danyara ee baahan aqalada la siinayo ee disan karin waa ku fiican tahay ay hambalyaan kale aanu halka ka sii wad aabo garabkaaga hiil iyo hooba kula garab duugnaa aan kale ahay way tahay aanu haba waxaan haystaan 10 ciyaalo dhasho iska dayro odaguna ima shaqeeyo uba tur waxba ima shaqeeyo hay waxaan de ku waydiis lahaa halkaan u mari lahaad meel aan u maro ma garanayo iska de baadiyana de iska dhalato baadiyaha way aad ku dhalataan ay maam meel aan u maro waa garan waa meeshan u mara haba waa taa Fadma Saciid inkastoo barnaamijkan ka hadlayno u yahay toobarka dhinaca xirfadaha iyo sidii toobar loo qaadan lahaa barnaamijka dhinaca guriyeynta kama hadlayno oo barnaamijku dhinaca guriyeynta kuma saabsano tababarka dhinaca xirfadaha ayaan ku hadlaynaa aad iyo aad baad mahadsan tahay Fadma Saciid aya hambalyaaley halkaa kaga sii xaji ilaahay hayni garab galana waa ducaynayaanu aad iyo aad baad mahadsan tahay mama waa tahay haddii aan ku sii socono jawaabtii daawadihii hore halkaa waxaa maragtay wasiirku mudane Mustafa Maxamed wuxuu gartay inuu dhalinyartii bal uu si wax la qabto oo maragtay uu sii muxuu ahaa accompanimo loo sameeyo dhalinyarta sidii maragtay loogu dhib yareyn lahaa maragtay shaqagelinta marka waxaa maragtay brojeygii horeeyay wuxuu ahaa maragtay dhalinyarta dhimika meesha ka aragteena nasiib aqlada ka dhisayo fondation droit au logement du président de la république ayaa maragtay la xidhanay oo maragtay madaxweynaha loo bandhigay arrintii aad iyo aad buu ugu hambalyeeyay wasiirka halkaasi waxaa la gartay inaa maragtay dhalinyartii maragtay ilaa 15 aqal dhisa la yidhaaho oo maragtay loo sameeyo cooperatif halkaa waxaa la isku ururiyay dhalinyartii cooperatif baa laga dhigay cooperatif de jeunes diplômés du bâtiment la yidhaaho oo haddee wixii qandaraas soo baxa kana waa tuurese wixii qandaraas soo baxayna cooperatifka la privilegien doono la siin doono maragtay dhalinyartaasi hadday noqoto wixii de fondation ay dhismo ay ku tala jirto
يوم مالك تابتاكا وحد اسمك صعودة ودن كبا إن أي كوبراتيف دي جان ديبلومي دي بيتي بيغو أي قيب وين كقادم دونان أو مالك تاي وحي ليهين بريزدون كوكي بيسك ليهين سكرتار كوكي بيسك ليهين تريزوريو كوكي بيسك ليهين كون بالوف راي العق بالوضوري دي مالك تاي وحي العق أي كهلان مالك تاي اسمها أي غلايان يكا إيا مالك تاي كون كوري دانيا يكا جريسنا إيا خطك التلفون كاي وجرنا ونسونا قول من الله ألو السلام عليكم ألو السلام عليكم. سيف سيف عمك هو مقلا. على عجل كتكشوليس. واحد دونه ولا أنا كخب قلنا بلا مش كحنقات جور مركا. إن على عجل كتكشوليس. ستو صاد وجدتا. واحد كسوالي عفوين تبل بلا شق موسان كوالله كسوالله يا. أو كرتي من سيبونك. ويت هاي ما عجل. ما قاعد اه هاي بدعينا الله شقي مالنا نخو وحكة سنخو في عندي ويتا معاك الله دراعين اللي يرتي ليك كبحلي جامعة كبحلي فرسنا شينها الله قدر دشيني وكل يقول شقي سنة سقيم وحكة سبق شقينا هاي dalayrta meel loo sameeyo shiinaha ala abaaniyo oo ninka fareel bu garanaya ninkana kula xidha dalayrada ninka sagmad u garanaya kula xidha dalayrada way taa barnaamijka madla socotaadu ya barnaamijka madla socotay barnaamijka walla socod farsamada gacanta professionka laga hadlayaa way taa jawaabahaasi imika ayaa wada marti sharafka koobaad ee barnaamijku oo ah dugsiga agaasimaha waxbarashada aasaasiga ee tababarka xirfadaha ee wada socon karta maxamed aad iyo aad baad maadsan tahay ay waa tahay ee jawaab chamber tuma ugu jirnay ha halka dhaleefta maragtay imika ni wadnay maragtay muxuu aha cooperative halka maragtay yakaas maamulaya oo maragtay hoggaamiyuhu gibe iska leeyeen treasuryuhu gibe iska leeyeen yakaas nidaaminaya waa ka aragto maragtay aqaladii u horeeyay dhiseen afar iyaga kamida oo xasleeya ya deja waarigta qofka halku dhisay aqalku isagu isku dhisayo maalkay wuxuu keenaa maragtay fujinan waaweyn maragtay hore hore buu maragtay shaqada soo baxaa halka taasi waa qaybti horeys qaybo badan oo kala ku xiga oo dhalinyarta maragtay si loogu accompany lahaa maragtay shaqagalinta waxaa kamida imeka waxaan ka sameynaynaa liiga ee qobo kooban oo maaragtay dhalinyarta ka baxay muxuu ahaa mekaanika electricity du batimoga muxuu ahaa kaagalaashka inay muddo sanada ku shaqeysan karaan ateliyada ay aan ka sameynay liiga dhexdiisa si maaragtay dhibaatooyinka weyn ee ninka maaragtay imika shirkad furanay waxa weyn koraankii bihiyu ka bixi karay niyaro dhalinyaro maanta maaragtay ateliyada horta karad ma bixin karay koow kiro ma bixin karay قران مبحين كرايو يم بحين كرايو انتي باو انا كذا هجاجن او واحد وفرنا مركتي قبو جاجابن لوكال اتليي باو دغنا اتليي كاب خوش قسن قران بلاش بلا بياش كرم بحنايو ماتريال بالوي ماتريال خوش قسن اسغا مركتي واخ لو دغي ميل سال سال مركتي غيني او كلو خريري كرو ددكا او واخ قبانايو كليونتيل كلو سو خريري كريان ولكا سند دخديدو يو مركتي لوكال كا اتليزين اسغو واخ ببحين سند كاكل كود وشركة دي دكتو وحوج يلا تو أتكاتو وحلا سين دونا كيت باتريال كي وكوش غجل يلا سين هذا دو استجا مارك تاي قال كي سكو دولاي أتلي دي نا وحوج صهريان كوي كو حجي أنسي دي سويت شاك أنا وسند كاستا دلير يا مارك تسا اسكو مارك تاي أتلي دا مارك تاي كوش غسل دونتو ومارك تاي أساس كي انتربريز كوغا او وحويان سي ماركتي لودي بيرايو شاق عبورك داليرتا ولكا ماركتي وا ميكانيك خاطك التليفون كي البجرة جوابتا سي آده يو ديرتا ونسو نقول الدنة اين الو السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة ما قاعد عيال خاطك سؤال يسيدونو صوت حيا ليرا برواقان كسو هلا يا وحايا هاي قبل دا
gabadh kaadu waxa oo fadhiga oran kara de gabadhi kala tii garash jibuuti ka furtaan yahay garash kumaanta hadaan ka hadlo magacaas garashkeega sigma auto tag balera waa fatiyaad garanaysay oo baabuurta casriga ku garashkeegu ku talax tagay marka anigu waxaan kaga qayb gali karaa barnaamijkan oo aad isoo jiitay dhalinyarta liiga ka baxday qaybta mekaaniga elektromekaaniga inaan farmasiyaal wixii kanaankayaga aan kari karayno aan siino oon u biirino wixii anakan deeyay intii itaalkayaga marka wallaahi da farsamada gacantu waa ta kalaa tii maanta adduunka lagu horumarayo madaxweynuhuna uu noo hiigsanayo dhalinyarta inay meel sare sii gaadhaan marka anu waxaan oran lahaa dhalinyarta reer jibuuti aan iyo jibina anu maanta geerishkayga waxaan ilaahay mahadii kasoo madaxweynaha abaalgudkii aan helay lacagtii aan helay iyo hay'ad OEM leeraho qalabkii oo dhan noo iibisay ayaan isku geystay tii baan ku furtay waxaana doonayaa inaan dalka wax u soo biiriyo waddanku muxuu qabtana meeraha waddanka maxaan u taray baa leeraha marka waddankayga waxaan jeceliyay inaan ku soo biiriyo elektromekaanig baabuurtii oo badatay casri noqday marka intii dad kale dibadda looga yeedhan lahaa inaan laga helo dhalinyaro reer jibuutiya oo wax kastaba wala garanaysaa haduu ilaahay raho marka anigu waxaan leeyahay dhalinyarta reer jibuuti qaybta iyaalka liiga weli deja inbaa iminka formasiyon bigula jirto nala shaqayso professional khalaas noqo doonta insha allah garashkeyga waxaan ku oranlayaa dhalinyarta reer jibuuti qaybta liiga iyaalka iyo sefada digta inaan ku soo dhaweyn doono oo formasiyaal wixii garaankayga sii doono haduu alla iraaho fadxiya aad baan u salaamayaa oo markasta dhalinyarta xagga hore dhiga fadxiya aduu barnaamijkan hore baad uga qayb qaadatay sidoo kale abaalmarintii madaxweynaha jamhuuriyadda ee haweenka markii dhaweeyday maxaa abaalgudka madaxweynahan maalintii 8 maars marka markasta wax qaybteeda soo dhex galaba inaan ka qayb qaataan jecelyahay talo maxaad siin lahayd dhalinyarta reer jabuuti ee hiigsanaysa tababarka xirfada wallaahi anu waxaan oran lahaa horta dhalinyarta niyadda aan niyad jabina qofku hadaf kuu qabsado aduu niyad uu gaadhi karaa wax kasta waa la gaadhi karaa adoo ilaahay tala saaranaya wax waa la gaadhi karaa waxa waa aduuyo waa la helaa nacam qofkii markuu israa maanta finansmo ma haysto meel ma furan karo anuu maanta 4 sano aan kusoo jiray suuqa oon aqalka hortiisa kaga shaqaynaya baabuurta kiliyoog noo keento oo jaarkii xaafada nagada wax kasta isoo mareen haddana waxaa odhan kama niyad jabin waxaas lahaa mar unbaad meel furan doontaa oo magac yeelo doontaa oo geerash laga yaqaano waddanka ku jirto alxamdulilah rabbilcaalamin 4 sano deemilka tooska inamaa maanta waa ii hirgashay ilaahay baan ugu maqayaa iyo madaxweynaha iyo marwadiisa iyo xukuumadda jabuuti siiba shicibka reer jabuuti aani dheerigelisi weyn siiyey maalintii carwadii caalamigii oo ka dhacday oon ka qayb galay oo waxqabadka iga aan siiri orta dadweynaha tuus dadweynihii ay saxeen ay yidhaaheen waa wax waddanka u baahan yahay ilamaa hadda shaqadu way socotaa marka anu waxaan leeyahay markastaba dhalinyarta niyad jabista iska daaya waxaad higsatiin waad gaadhi doontiin bal aduu rabbigu qadaro marka anu taaban tala siinayaa dhalinyarta walaalahaya farmasonyaashana insha allah marka iskoolada dib loo furo iminka bisha 9aad waan tegi doonaa iskoolka liiga waan u yeedhi doonaa waan ka qayb gelin doonaa shaqada ma qabaysano cilmiga ilaahay baa leh ma oranayn kulida aan shaqayso walaalaha waxbaa gaadhsiin ma wixii aan garanayo karaankayga waan ka qayb gelin doonaa walaalahay ayaad baa maadsan tahay fadxiya aduguna barnaamijkaaga aad baan kugu mahadnaqayaa maxaa ahayd iyo mas-uulka kula fadhiyana waan salaamayaa shicibka reer jibuuti oo dhanna waan salaamayaa daraftaarkeeda cadar waan salaamayaa ciid wanaagsan baan leeyahay madaxweynaha iyo marwadiisana aad iyo aad baan u salaamayaa ciid wanaagsan baa kulan anakuna fadxiya aadaad baa maadsan tahay waa tahay gabadhaas run ahaan waxa ay ka mid ahayd gabdhaha dhinaca farsamooyinka gacanta ee si fiican ayaad u garanaysaa abaalmarintii madaxweynaha jamhuuriyaddana way heshay ahayd jawaabtii ayaan bartamahan ugu jirnay ha markaasi iminka dhale gabadhan oo kale waxay ka tahay maxaa model weyaan example weyaan waxaan ku tala jirno iminka aan wadno sida dhalinyar gabadha oo kale inay maaragtay dhalinyarkana iyaku maaragtay wax maxay shaqadooda abuurtaan inay noqdaan maaragtay patrooyadooda marka maxay ahayd waxaan waday dhalinyarta maaragtay liiga aan u sameyno ateliyada si maaragtay sinad ay dhibaatada kooraanka iyo biyaha iyo kirada uga badbaadaan ay shaqadooda iyo shirkadooda maaragtay u adkeeyaan sidaana u socon doonto kolba promotion ay soo geli doonto meesha waxaa kaloo jirta inaan cooperative kale dhalinyarta u furi doono waxaa imika jirta cooperativeka batimoga waxaa soo socota cooperativeka automobilka oo u sameynay garage d'application wax la yidhaaho oo gabadhan weynay la qaybgi doontaa baan u malayaa
وحويان غراج مرقتي بروجي جامال راويان وغراج دابليكاسيون دي ماتنونس اوتوموبيل ولكاسي غراج كاسي وحو مرقتي وحي شقوين اودن باور كو سابسنا اودن مغالي يو وحي باور كاروس جري مغالي كو غبوبي يو صورونا يا وحو سمانا يا مرقتي كاروسري جبسوها جنة يا سي مرقتي لو اكسبورتيو ولكاسي تانا دالير بدن يا كقيب غلي دونتا كوبراتيف كلو حاجة تمرقتي كوبراتيف كمرقتي دليرت مرقتي أجهو كتيرك يكونا أو الناس من دونه قل أجهو باستقالك واحد تو كلاش قلو شركات كلو مرقتي أوس من دونه دليرت دم سيرفيس لراو يدو مرقتي ما تناسب التكنيكا أو مرقتي هذا نقطة حاجة إلكتريسيتيكا بلومبريكا مرقتي فوا إكليماتيزاسيونكا وارقتي صدح قيبوت أو كمدة حرفها ويان صدح هذا أبو حكم كقريب قال يردن ير بدن أو كوي إلكتريسيتيجا كوي فواج كليماتيزاسيون كوي بلومبريجا ماسونريجا نلودري دونو أو دلير بدن هو حرفون بدن كان صوبر تأس كدور ريدونا دم سيرفيس سوسيتيجاس وات هاي إن وحاسو قرن جب جبدي إن البرنامج كا مدن دوكسية أو لا دوكسية إن سوهاش قدام بيسا إن مها أتكسو جب جبين لهاي تلانا أدور لهاي دلني يرى ده هرتشبوشي كوا كجرتا إن توبر كهرف داي حرام ها كلا دوين يكو هوشو ده أودا ماتي يكودهان دلني ترى هرتشبوشي بقى مها أتكسو جب جبين له وحنا نقول إنه وح برشدة توبر كهرف ده هو ووح مارك تي نكست واجب كسر هذا النقطة أناك، تذكر ما رأيت معمولين في مينستر دوليتيكاسونغا. هذا النقطة تذكر شركة هلاها. هذا النقطة دولة وزيرة أوران. هذا النقطة بشوين سوسيتي سيفيل. نيكاستو ما رأيت ودان كان ودان كان دونه نهارو ماريو وحويان إنه ما رأيت كعمه لسقاب صلا. أو ما رأيت لا فكرة دليرتين إن أنت دري قدر جوجل هاين. intay maragtay baabi lahayn intay maragtay waxan bulshadu waxay ku dhisantaa waa dhalinyarta ilmu hadu maragtay qalbigiisu burburana haddii tole bulsho ma jirso ninka maragtay shirkad furtana shirkadaasi wax raageysa ma haddii dhalinyarti wadanku ba baabadeen halka waxa weeyaan ninkasta waa mas'uuliyad ka saaran maanta waxa maragtay wasaaradu hirgelisay politique national de l'enseignement technique et la formation professionnelle si maragte bulshawent iyo shirkadaha iyo wixii wadanka jiro dhan ninkastaba ugu yeedh lahayd warale warkaale nala eega nala qabta haddana ku maragte meel ka gaabsanay ininka nada garanaye hadii maragte dhalinyartu waxaan xirfado ku loo baahna in la baray tahay ninka shirkada la garanayo chef d'entreprise ka garanayo isaga weeyaan ninka barito leh dhalinyartan maragte inuu qaatata haddu tahay meel mekaanigi ninka mekaanisiyan ka garanayo inuu de imaado wiilaa war dhalinyartan abrisin xirfadahan sida ay sida wax u bara diyaar baa unaanku ina maaragtay aan dhageysano soo dhaweyno oo u sameeyno istruktuuradii maaragtay aan kula xajool lahayn aan kula sheekaysan lahayn dadkaasi halka waa shaqo qaranimo waa shaqo wadanimo waxa weeyaan ninkastooba ina maaragtay dhalinyartu wax loo qabto hadal badan baa maaragtay hadal badan waxa la yiraahdaa anuu bixsho waxa weeyaan waqti baa la gaaray ina maragtay maanta 14 sano buu wadanku taagan yahay inta 14 sano uu gaarin ina maragtay dhalinyarta wax loo qabto oo ninkastaba uu ka soo qayb galo ya maragtay anigu u oran lahaa dhalinyartan waxaan ku dari lahaa waxa jirta xirfado badan oo inta badan maragtay dhalinyartu ka yar diidan ya jirta inta badan waxa lagu macneeyaa waa wa reflex culturel wel wa reflex culturel oo imeka par exemple haday kalumaysan qoto dad waxaan nahay bulsho u baran kalunka intay badda iyo waxaasi rag waxa la geelay oo neeriyan jiro oo dabordi jiro oo halkii dadana magaalo soo galay halka reflex culturel ku jirta dadka baraha tumay waxaan suxun baan loo arki jiray bulshadeena maanta magaalada la jooga magala la joogaa oo kulka wadaade war ninka timaha goynaya de maanta lacag hela oo ma aragtay adigu inta dariiqa joogi lahayd waxa ku dhaantay de adoo ma aragtay farsamadaasi barta oo ma aragtay maanta waqtigu is bedelay ma joogno waqtigi baadiyaha la daboorday geela maanta magala la tagay hay maanta wax weeyaan dibaatadii magaalada ku haysta dibaatad baad ku ma haysto sidoo u bixleeyta magaalada waa ina garatay inta qowdaysi dhalinyar atahayna maragtay ina maragtay maalintii xoolka xoogaaga
oo maaragtay Britole ina ka calcelin oo maanta maaragtay aabii hooyo inaadeer iyo aan ku tirsanaanaya ma ninka iskeena umbaqalku weynaadana maaragtay qiimihiisa garto wuxuu yahay oo islaaha halka maaragtay cimri gaad waxa soo doonta war ana iskeenay oo xaqa iskeenay waxay ku noqon doontaa maaragtay ila example ha ku faali kartay walaa ku faani kartay oo dadka kalena example ay ku noqon karaan walka waxaan wara la dhalyarta maaragtay inikuna dhakiina qayb weyn waayna maaragtay shaqadiina maaragtay qoodaysa saartiin oo xirfadaha maaragtay sidii halka damaan maaragtay wixii dasi shaqo abu shaqo abuur aw simil lahaydeen maanta ma ahoon inuu doono shaqo waxa weyn adigu bayna maskax la timaadiyo sida gabadha fadhiyo kale anuguti oo maaragtay atray war maxaa wadankay ku soo daraa maxaa wadankay go biraya halka adigu su'aashaasi wadiisay atray wadankay maxuu biraya wadankuna adigu waxba ku daray een runahan aad iyo aad baad u maadsan tahay dugsiga awlaad dugsiga agaasimaha waxbarashada aasaasiga ee toobarka xirfadaha ee wasaaradda waxbarashada iyo toobarka xirfadaha oo marti sharafka koobaad ee barnaamijka ahaa een si weyn uga macna bixiyay su'aalihii faraha badnaa ee halkan ugu haynay iyo su'aalihii ay soo jeediyeen daawadayaashu iyo talooyinkii halkan lagu soo bandhigayba waxaan u mahadnaqayaa gebi ahaan farsamayaqaaniinta iyo dadka igla soo shaqeeyey soo saarista barnaamijkani iyo sidoo kale farsamayaqaaniinta studioga tenteega oo tan iyo intii aan barnaamijkan ku jirnayba idinka ayaana kasoo keen xidhayay barnaamijkan barnaamij nabad intaa ku kulmi doono jimcaha dambe nabadgelyo iyo nooli kulanta iyo sanad wanaagsan. Air Djibouti et son équipe, à l'occasion du 41e anniversaire de l'indépendance, vous souhaitent une belle et joyeuse fête. En partenariat avec l'hôtel intercontinental d'Addis Abeba, nous vous offrons à cette occasion spéciale des coffrets exceptionnels. 80 000